reerkaa toos loo abaaraya islaantii iyo odagii sida laba bisadood baa lasoo laalaadinaya dhab meeshaa la keenaya ilmaha magacad baad ku dhifatay maya hadda maahan bil ka hor waa yaro caraaday may jirto caruurta basas baa lagu guranayaa khalaas waa lala tegay meeshaas ma waxa nololaa ka jirta markaa waxa nolol kama jirto sheekh maxamed wuxuu ii dardaarmay wax positive inaan ku yar daro soo ma laakiin positiveka ama wanaagga meesha ka jira waxa weeyaan dad badan oo dadaalay inay joogaan anigu inta halkaa joogay shaqooyin badan oon helay waa iska daayey waayo waxaan meeshan joogitaankeeda ayaaba dembi ah si ilaahay iigu dembi dhaafo ilaahay waxaan beeco iyo ballan kula galay ubadkaas intaan badbaadin karin inaan badbaadiyo waa iska daayay shaqooyin kale iyagaan ku dhex jira 7 wiigo idil caruurtaas habeen iyo maalin masjidka aan ku hayo madrasada aan ku hayo xaafadaha lagu tago way saamaysa caruurtii waxyaabaha la kulmay waxaa ka mid a inan yar tusaalahan idiin sheegayo gabadhaa kuma koobna boqolaal kumanaan lamida ayaa jira laakiin waa tusaale un inan yaroo markaa 12 jir ahayd ayaan waxay soo gaadhay suuradda waa shamsi wa duxaaha waxaan kuraadar ka soo baxa markaa waxa ay tidhi waa shamsi wa duqaaqa maxaa tidhi waa shamsi wa duqaaqa adeer waa shamsi wa duqaaqa maaha washamsi wa duxaaha hal mar ayay qaraxday xanaaq I said it why are you making it big deal waan akhriyey maxaad wax weyn uga dhigaysaa waxaan qur-aanka waa wax weyn waa qur-aanka ilaahay weeyaan si fiican waana akhrisaa horta maanta sheekaaba ku hayaa oo sheekada ay tahay maxay tahay ma ogtahay anigu horta muslim inaan ahayn ayamnada muslim ani muslimi oo adi muslimatid haa yaa hooyadii aabbahay waa muslim laakiin anigu muslimi markaas maxaa dhacay dabeedna waxay tidhi waddankan ma ogtahay markaad 18 gaadho ayaad xor tahay you are free when you are at 18 markaad 18 gaadho ayaad free tahay markaad 18 sano markaan gaaro ayaan diintan qaadan lahaa ka fakaraya laakiin hadda agnostic baan ahay mulxid bilaa diin waxa ma haysto maxaa laga yaabaa marka inaad diintee qaadato haddaad diin qaadanayso waxay tiri islam is so complicated diin islaamku waa diin adag subaxdii kac wejigaaga maydhmaydh what is the point maxaa u samaynaysaa hurdadeedii macaanid maxaa uga kacaya 30 maalmood maxaan oo gaajoonaya soonkay sheegaysa maxaan u samaynaya waxaas haddii aan maybe I will stay without the faith diin la-aan caqiida la-aan iska noolaadaan dhici kartaba haddaan wax qaatana maybe I will be a Christian waxaan noqon doonaa Christian maxaa dhahay waa easy waa diin iska fudud waa iska sheeganaysaa laakiin waajibaad ma laha diinta kristanku wax waajibaada ma lahan laakiin tan xijaab qaado salaatuko soon what's this waxaa idin marka waxa weeyaan ubadkii Soomaaliyeed meeshaa joogay waa sidaas maalinta anigu quustay waxay ahayd 2009 qisadii igu naxdinta badnayd maalintaa waa maalintan go-aanka ku gaaray caruurtayda inaanan meeshaa geyn ilaahayna waa i waafajiyey caruurtayda waa reer Hargeysa 10 weeyaan 6 wiil iyo 4 hablood dhammaan Hargeysa degan alxamdulillahi rabbil caalamiin maalintaas sababta aan ayaan idiin sheegayaa waxaa dhacday waxaa la isoo ururiyey hablaha magaalada degan ee Soomaalida ah oo teenagerska dhalinyarada ah waxaa la xiraa iskuulaadka iyo jaamacadaha bisha September waxaa la yiri Sheekh Axmed adaa luqadoodana fahmayo ku wanaagsan waan ku soo ururinaynaa min fadlik bal tawjiihaad islaami ah 3 wiig
ay xiran yihiin iskuulaadka noo sii waayahay 3 wiig ayaan juhdi xoog badan galay muxaadaraad aad u midba midda kale ka wanaagsan tahay baan u diyaariyey waan dhammaynay maalin dambe 2 sheekh oo kale oo waadiinta ka mid ah yimid maalintii gabagabada waxaan ku waray su'aal maxaa qabtaan hablahaas ilaa waa tiradooda 28 meelaha ilaa 30 ku dhawaad inan baa gacanta taagtay inantii markaa waxay tiri maalmahan waxaad noo sheegaysay waxa aad u qurux badan oo fiican buu ahaa but for me I am completely confused laakiin anigu gebi ahaanba waan dawaqsanahay and I don't know which religion to follow mana garanay diin aan raaco diin aan raaco ma garanayo waan dawaqsanahay diinna ma haysto mana aaminsani maanta masaas baa haa hablihii kalaa hal mar wada dhawaaqay yes we are in the same boat nacam naxnu fii safiinatin waaxida doon baan wada saarannahay inantaasaan la midnahay wax alla waxaan rumaysannahay male waa hablihii anigu aan ku taamayey gaalada ha soo islaamiyaan u adeegso bal gaaladan inay wax ka bedelaan oo maadaama qur-aankan ay in badan xifdisan yihiin axaadiistii wax ka yaqaanaan siiradii yaqaanaan gaalaha soo jiidaan hablaha soomaaliyeed ee luusanna ha soo qabtaan iyagii baaba taagan waxba ma aaminsanin oo maxaa dhacay markaa waxay tiri sababtu waxa weeyaan iskuulku wuxuuna geeyey hindus temple meesha hinduuga ay wax ku caabudaan looda iyo asnaamta loo bay caabudaan iyo asnaam ayaana la geeyey waxaana la geeyey kaniisadaha kiristaanku leeyahay waxaana la geeyey Jewish synagogue macbadka yahuudda waxaana la geeyey kiniisadda qowmuluudka walciyaadu billah waxaana kuwaana kaniisada beley waxaana la geeyey kiniisadda devil worshipers kuwa shaydaanka caabuda kaniisadoodaana la geeyey masaajidkan waana la geeyey waxaasoo diime ah saan ku garanaynaa midda saxsan annagu waan wareernay waan dooqsannahay wax alla waxaan aaminsannahayna ma jirto xijaabkan iyo qur-aankan aan baranayna waxaan u baranay hooyo iyo aabbo laakiin wax aan doonaynana ma aha waxaan rabnana ma aha waxaan rumaysannahayna ma aha dadaalkaygii markaa muxuu noqday hal bacaa lagu lisay soo ma marka meesha haddaan 100 hablood qorno oon meel ku aan waxbarasho u bilowno annagu waxaan kaga xisaabtanaa 2 ilaa 3 inaan ka helo 97 kale waxba ku noqon maayaan maalmaha ka mid ah magaalada yiraahdo Birmingham caasimadda labaad ee Ingiriiska ayaan macallin magaalada degan oo dad badan quraanka baray baan israacnay waxaa naga hor yimid hablo Soomaaliyeed oo wada qaawan nigisyo gashan iyo kashali oo xudunta fargal ka laalaadiyey oo dibnaha duray oo hilib dalqaha bira ka laalaadiyey oo indhaha iyo sumayaasha bira ka laalaadiyey oo garbaha tattoo waxa la yiraahdo washmi ay wax ku garaacay mid waxa ugu sawiran daayeer mid waxa ugu sawiran jiriqa mid waxa ugu sawiran dabaqalo mid waxa ugu sawiran mas dhabarka iyo meel walba wax ku sawirtay markaan meesha marayno ayay macallinkii way wada salaamayaan assalaamu calaykum mashaan assalaamu calaykum war waa maxay macallin naagaha wada sida ay ku salaamay waa ardaydaydi waa ardaydaydi waa wada xaafid qur'aan waa ardaydaydi weeyaan ha naasaha bila ibta agteeda naasaha biray ku wada dureen qaarkood ma hadli karayaan assalaamu calaykum hilib dalqaha ilaa carabka bir baa ka laalaada indhaha biraa ka laalaada dushooda dhagaha biraa ka laalaada xudunta dahab iyo wuxuu yahay waxbaa ka laalaada fargal
kuwaano idil waa maxay waa ardadeydii iminka wuxuu yidhi haddaynu halkaa istaagnoon aayado qur-aana soo qabanno way shubayaan qaarkood quraanada khamrigay sitaan way sakhraansan yihiin waxaa ka soo kamkamaya jirkooda dragis iyo xashiishad iyo shiishad iyo sigaar iyo qarmuuno idil habeenkii magaalada London haddaad dhex marto South Hall meel la yidhahdo South Hall iyo Tottenham dhowrad aad bay u taqaanaa waa koox meelada kubadda ciyaarta Tottenham haddaa habeenkii dhex marto 11 soo baxdo hablo Soomaaliyeed lix u socda lix oo wada dhacdhacaya sakhraansan mid walba quraano sidato lama qarsanayo ma dhulkay ka soo baxayso dad ma dhalin hooyo aabaa dhalay natiijadii maxaa waxaas keenay iskuulkan lagu dhigayo ilaah ma jiro iyo waxaan fusuqan iyo qurunkan iyo waxa weeyaan reer islaan ayaa maalin ii timi waxaa ku tiri magaalada London ayaan ka soo guuray anigu waxaan deganahay magaalada Luton oo wax yar u jirta London marka waxaan doonayaa caruur inaan quraan aad iigu dhigto waanu tagay waayahay anaga dacwo meesha u joognaa waanu tagay 2 maalmood baan siiyey wax u bilaabay maalintii aan tagay mid yar ayaa tiri macallin waxaan doonayaa wax kuu sheego anigayba dacwo iga gudinaysaa haye maxaad ii sheegaysaa waxaa ku tiri do you understand there is no hellfire it's fake ma fahmaysaa macallin wax naar la yidhaahdaa inaanay jirin naar ma jirto waa been and no one created the universe adduunkana cid abuurtay ma jiro waayo iskuulka wax lagu soo dhigay waxa la yidhaahdo big bang theory adduunkani ma jirin waxuunbaa bug meel cidlaa ka soo yuri geedahana iska samaysmay dhirtana iska timid webigan baa iska yimid yaxaas baa ka soo dhex booday baddanaa timid kalluun baa ka soo dhex booday bini aadan iska soconaya oo laafyoonaya la arkay adduunkan cidima samaynba isaa iska yimid it just popped out of somewhere meel unba ka yimid cid samaysay oo ma jirto marka waxa weeyaan kadib masaas ahaa waxaan moodayay baan ku dhahay muslimata markaasay tiri haa hooyadii aabe waa muslim laakiin anigu dhayda waan u malaynaya ana ahay laakiin soo sax ma aha sax ma ahan koore kadib su-aal kale ayay weydiisay oo anigii anfacday waxay tiri waxaan ku weydiinayaa haddii if religion is so significant hadday diintu muhiim tahay culummada saynisku maxay diin u raaci waayeen ma saas ahaa haye sug moobaylkaygu baa soo saaray boqolaal culummada adduunka ugu waaweyn oo saynisyahanada ah oo ashahaadanaya ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuulullah ayaa ii soo baxday mid baan u shiday english wanaagsan ku hadlaya waxa uu yidhi 25 sannadood agnostic mulxid baan ahaa waayo diinta kristanka iyo bibalekii aan aaminsanaa waa isku dhaceen laakiin qur-aanka markaan akhriyey waxay caddaatay qur-aanku inuu adduunka maanta dadka aqoonta le jooga uu malaayiin sano ka horeeyo oo qur-aanka cilmiga ku jira jiilba jiil inuu uga taga mooyaane maanta aan la wada lama bixi karin cilmiga ku jira dabadeedna waan islaamay iminkana shahaadadii baan ku celaya meeshii buu ku ashahaatay markaasaa do you still need more wax kale kuwa kale makuu shidaa may kana igu firan adiguna adeer maxaad leedahay laa ilaaha ila allah maxamad rasuulullah meeshii bay tiireed ku muslimtay marka waxaa isweydiin leh gabadhaasi waxay heshay macallin luqadeedii garanaya oo waxaana garan kara imisa iyada la mida oo maanta macallin haysan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa hooyadood markay ay ii yeedhay waxaa igu tiri salaada ii barsida salaada loo tukado marka islaantaas iyo carruurtaas miyay wada socdaan
ma wada socdaan iyadu waxaa leedahay salaad iyo bar iyaguna waxay taagan yihiin naari ma jirto adduunkana wuu iska yimid oo cidimo aanay samayn wax sameeyey ma jiraan waxaan ku uri iminka haddaan ku idhaahdo adeer meeshan ayaan iska fadhiyaa digaag shiilan iyo sharaab iyo jibis iyo alaaba ii soo dhacay nagtaan ka geliyey ka waran oo you are insane waad waalanta mad waad waalanta maxaa dhacay dee waa in la soo sameeyaa oo digaagga lasoo shiilaa oo jibiska lasoo diyaariyaa oo sharaabkii lasoo keenaa ma saas ahaa may sharaabkan iyo digaaggan iyo waxaanay iyaga isa soo diyaariyey it doesn't make any sense wax macnaa ma samaysay waad waalan tahay wax macnaa ma samaynayso iyaga isa sameeyey may ma samayn macno ma samaynayso way iska yimaadeen may saa maaha maxaa run ah they must have been made waa in la sameeyey waa inay cidi samaysay waxaan ku uri digaag yar iyo sharaabkaa yar iyo jibiskaas baa diidan tahay qoraxdan iyo dayaxan iyo webiyadan iyo badahan maxay kula tahay migaa isa sameeyey may miyay iska yimaadeen may maxaa saxa waa inay cid samaysay haddaba cidda samaysay waxaa lahahdaa allah marka waxa weeye ilmahaasi waa ilmo saa loo baabi'iyey waxyaabaha laba qisoo naxdin badan nin macallin oo ingiriiska degan ayaa inan uu macallin u yahay waxay gaadhay suuratulkaaf qur-aanka kala barkiisii ayay gaadhay maalintii dambe wuxuu maqlay xan ah inantaasi inay tahay mulxid ilaahay aanay rumaysnayn waa inan salaada duxada way tukataa markaad aragtay waa cadaynaysaa jilbaab bay ku taagan tahay wejigeedu waa nuuraya ma dhici karto wirtan inay mulxid tahay ma dhici karto markii hadalka ku soo noqnoqday ayuu u yeeray adeer what's going on maxaa jira kaas maxaad maqashay waxbaan maqlay adiga kugu saabsan ma waxaad maqashay inaan ahay agnostic mulxid inaan ahay ha waa run bay tiri waan ahay oo qur-aankan 15 juz xarafkan even one word of it I don't believe one word of it hal eray xaraf ka mida ma rumaysni qur-aankan 15 oo maxaa salaadan faraha badan leh iyo sunnayaashan iyo qur-aankan iyo that is what my dad and my mom want hooyaday iyo aabbahay siday doonayeen ma asaas just to make them happy in ayaga ka farxiyo baan doonaya laakiin waxaan anigu rumaysnahay ma aha macallinka wuxuu kaloo la kulmay arday wiil qur-aanka dhameeyey sidoo kale waxaan u maqlay inaan waxba rumaysnayn kii yaraaba u yeeray adeer waxaan la sheegay waa maxay kaasi khamiis yaroo cad ma dhigo khamiis caddaa la dhaha khamiis cad buu sitaa cada yarna waa sitaa cadar buu marsanayaa maanta dhan waa tukanayaa qur-aanka ii oran maayo wax ka cod macaana male tajwiidka soo hay wadayaabaysa adeer waxaan aan maqlay maxay tahay maxaad maqashay inaan agnostic ahay haa that is true waa run oo qur-aankani waxaan ma rumaysni I don't believe it ma rumaysni waayo maxaa dhacay hooyaday aabbahay baa doonaysaa anu ma doonay laakiin markaan 18 gaaro oon hooyaday aabbahay ka madax bannaanaado at that time I will show my face markaas ayaan wejigayga runta ah la soo bixi doona marka waxa meeshii waxaasi waa tusaalayaasha waxa la mida kumanaan baa la mid ah nin aanu saaxiibanahay oo caruurtiisu masaajidka aanay ka bixin ayaan ku wari wallaahi maasha allah adiga caruurtaadu masaajidkay joogaan waa maasha allah way ducaysan yihiin iska aamus bur iska aamus habeenkii markaan guriga isugu tagno waxaan u doodnaa wuri gaal iyo muslim baan u doodnaa maanta dhan masaajid bay joogaan weliba sheekh lidhaha abu suhayb oo muxadisa ayaa casharo ka akhristaan guriga markaan tagno waxay leeyihiin buu yiri stupid waa tahay waxba kama jiraan waxaa sheegaysa marka waxa weeyaan
meeshaasi waqtigayga maxaa ka harsha qaha hayo waa ugu filanta wuxuu ninkii shaacirka ahaa tarju najaata walam taslik masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabasi waxaad rajaynaysaa buu yidhi inaad badbaado waddadeediina maad marin doontu meel engegan kuma socoto meeshaas aabbaha iyo hooyadu si kastay u dadaalaan macallin kasta oo ku dadaala ilaahay mid uu naxariista anu maanta magaalada aan deganahay waxaa degan ugu yaraan 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed wax aan maanta aan ku kalsoonahay magaaladuna diin ahaan ku og tahay 3 wiil baa ka jira 3 wiil oo inay diintu dhab ka tahay la ogyahay inta kale way ku oranayaanba adeer islaamka ka waran 50-50 waa maxay kontonna waa saas meesha dhibaato weyn baa ka taagan waxaan tegi jiray xabsiyada kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa xiran waxaan tegi jiray inaan dhalinyarada soo yaro tawciyeen soo wacdino kumanaan kun baa xiran maanta igu ka badan xabsi baan tegay 45 wiil oo Soomaaliyeed ayaa markaa dibadda fadhiyay oo xabsiga ku jira waxay ii sheegeen 46 baan ahayn kii 46aad waa la qaaday xabsi kale la geeyay wuxuu ku xukuman yahay 9 sanadood oo waayo for double murder 2 nin buu dilay 2 nin buu toori ku dilay markaa min 45 sanadood ayaa uu ku xukumay 9 sanadood 20 sanadood waxa laga saamaxo inuu soo xidhaanaya 70 sanadood hadduu imika 20 jir yahay inuu soo baxaya 9 jir ma gaaraya Allahu a'lam marka meesha dhibaatadaas weyn baa taala caruurta waa laga qaataa Soomaalida caruurtayadii waa laga dhargay gaala guratay Norway meesha la yiraahdo ugu daraato aroor walba waa weerar guri Soomaaliyeed bay weerar ku yihiin caruurtii Soomaalida waa la wada gurtay Norway Sweden waa ku dhowdahay Ingiriiskuna imika xoog buu caruurta u qaataa tiradooda hadda Ingiriiska ma hayo laakiin caruur kumanaan kun ah waxaan garanayaa hooyo ilmaheedii laga qaatay iyadoo uur leh maalintay foolanaysayna kii ay foolatay saada u soo dhacay laga qaatay meesha doonta loo raacayo doomaha loo fuulayo ee hablaha Hargeysa leeyihiin Afrika rafaadkeeda ay ugu riixin raaxa Yurub ay taalaay in waa meesha wax yaala malaha weerarta meeshan nimcaad haysataan laakiin meeshaas khasaarahaas ayaa yaala marna waxaa bilaaban doonta in wiilku gurigooda yimaado oo ku yiraahdo aabba iyo hooyo waxaan guursanayaa inaan Master John baa guursanaya ama waa la guursanaya inuu yiraahdo waayo marka khaliisnimadii iyo dulligii looga dhigo wax fiican oo iskuulka loogu soo dhigo inuu sameeyo maxaa u diiday waxaa iman doonta hablo Soomaaliyeed oo lesbian way jiraan hadda gabadh imika waxay jirtay Norway magaceeda ma doonay inaan sheego oo saxafiyad ah magaceeda waa caan haddaan sheego Google markaa way ka soo baxaysaa laakiin ma sheegayo waa qoraa iyo saxafiyad waa lesbian waa naag Norwegian isqabaan waana mulxidad diin warwaysna TV-guna gabadhaas buunbuuniya u yiraahdaa hablaha Soomaaliyeed hebelaayo kale hal la mid noqoto imika way buuxaan Minnesota
ingiriiska meel walba il way joogaan hablo saasa iyo rag saas oo soomaaliyeed way buuxaan marka ilaahay ku mahadnaqa dhulkiina aamina wax yar intaan halkan iman waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan soo maray waddanka talyaaniga 7 magaalo ku taallaan soo maray waxaan soo eegay dhallinyaradeenii halkan ka qaxday halkaasay joogaan meelaha tareenka markaad ka dhaadhacdo inama soomaaliyeed oo wada dhuudhuuban oo macluulaya ayaa jooga waxaan tegey Venezia Roma Padova ilaa Napoli meesha ugu fog hal oo koornay adeer shaah iga bixi labaatan inan bay u socdaan adeer shaah hablihiina waa wax laga ooyo oo qalbigu uu ka xumaado magaalada Napoli dhallinyaradii markaan u imid oo yar muxaadaro u jeediyey waxay sheegeen waxaan sheekh caawan ku kaxaynaynaa waxaan ku geenaynaa hablaha Soomaaliyeed ee Napoli ee qaxootiga yimid meeshay istaagaan waan raacay inaan raaca ma ahayn anigoo waxba ku nooleen baan ka soo noqday naxdin hablihii Soomaaliyeed ood garanayso soo inba kuushay oo xudunta bannaan oo naasihii soo irbadeeyey oo siwa ah ayaa meel yar oo traffic light saa u wada istaagan maxay meesha ka samaynayaan business ganacsi waa fahmaysaa soo ma ganacsigaas waa maxay jirkooday ka ganacsanayaan waayo talyaanigu waa meesha ugu xun 70 euro ayuu siiyaa bishii waa $70 gabadha miskiinta ah iyadoo $70 wiig uguma fila adeeg ayaa laga yaabaa in halkan telefoon loogu diro lagu yidhaahdo naa yurub baad gashay reerka soo biid marka hablihii meeshaasay taagan yihiin jirkooda iibsanayaan walciyaadu billah marka waxa aad looga naxo wax lagu farxamaan arag jarmalka ayaan tegey waxaan arkay reero Soomaaliyeed oo 94kii jarmalka galay oo bilaa sharci ah jarmalka soo booqday markaan soo meel tago dee anigu dalxiis iskagama socday dacwo iyo khayr iyo ummadaas inaan bal soo yara caawiyo waxaan arkay reero idil oo aan dhoofi karin meel la tegi karin carruurtii maxaa la siiyey sharci bay wada haystaan jarmalka carruurtii sharci buu wada siiyey hooyadii aabbihii waa maxay bilaa sharci ma soo bixi karaan carruurtiina kama iman karaan iyaguna ma soo dhoofi karayaan marka meeshaas meel maanta loo hanqal taago ma aha nimcaad haysataan anigu intaan maanta Hargeysa joogay dhabar cusub baa iga soo baxday ما شاء الله والله وانا عافي ماضي عافي ماض بهالكن يا الله ضد سيدا أوفر أحسن شيخ محمد ووجي هاي يورم هذا تغطوه هل قف أوفر أحسن ما أركيس نمنا إنجنير رام مالك وذا شغالين إني ويقول هذين مقع ووجا الجوجير يا مستر عبد الله أقول مسيحتها هذا إمك هذا دور سيحان كريا ويقول هذا الصباح اللي مكان سوى شقته جينه يربط بس كبدنا سيحانو سيحانو ما سيحان كريم ما سيحلان ستريس هي ولول هي اكتئاب هي انتحار إنجليز كاوير سنة كي واحد إزدنا تضوى كن أوقف مرايكن كسنة كي واحد إزدنا شاني أفرتن كن أوقف جبان كنتم كن أوقف أي سنويا كعمل سكودي لا هرجيس معنا سكوديش إني سأستش هرجيس سالكي وحبا الحمد لله والكم حوك على تجيا سجود هذه وسجوده الله أكبر إسلام ما أنت مركز ساعة الله هاي وحيالها الله يابكى ضد كان أساسا ما يشوفوا بتأسيهين قال ذي وحي دين تسلم كوسو جلسة ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا هل مالين تاسم كوسو ختم إياه مال المسجد كيا لندن كنتم هبلات
oo jaamacadaha ugu sarreeya ingiriiska dhigto caddaana sheekh sacuudiyana yimid wuxuu sharaxay xadiiskii ahaa dadka yaa aan u samafalaa ummuka uma ummuka uma ummuk xadiiskaasuu sharxay 50 hablood ayaa ku ashaatay meesha oo jaamacadaha Oxford iyo jaamacadaha sarsare ka baxay oo iyagoo wada xijaaban meeshii ka baxay dhakhaatiirtii baa soo islaamaya waxaa soo islaamaya diblomaasiyiintii waxaa soo islaamaya siyaasiyiintii waxaa soo islaamaya dadkii baarlamaanka ku jiray caruurtoodii nin ingiriiska hadda baarlamaanka ingiriiska ku jira inankiisu wuu muslimay odaygii baa la keenay waxaa yidhi inankaada ka waran war islaamnimada hadday wiilkayga taan ku arkay ay tahay wax la heli kara maa yidhi waa baari habeenkii cuntuu noo kariyaa wuu noo duugduugaa halkaas waxaas ma jiraan carruurta Soomaaliya halkaa joogta ee gaalada aan waxba dhaamin aabbaha iyo hooyada waxay u yaqaanaan servants adeegayaal wuxuu ku leeyahay dowladda lacag ku siisa waa maxay maalin baan damcaynaan muxaadaraan soo dhejistay xuquuqul waalidayn labada waalid xaqooda markaan bilaabay stop sheekh waxaad tahay racist cunsuri baa tahay anaa leeyahay waayo hooyadii aabbahan baad marba ka sheegaysaa waxba naguma laha waayo lacag bay nagu qaataan dowladda lacag siisa waa shaqaale annaga noosh they have to look after me waa in aniga idar yeelaan waa shaqaalahaygii markaas anaga hooyada wiil yar baan adeer aabbo u dhintay allah u naxariisto markaas yuri way fiican tahay nooma qur'aanka baa ka raysanayaa qur'aanta wuu dhintay samaha allah dilo qur'aan dambe ma leh meeshaas marka wax hayaata oo taallama laha intaa ka badan waan hayaa laakiin waqtiga iska yar insha allah هدي الله كريم إن شاء الله وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم وصلى الله على